قرنك وزير هذا مدحنا كله الدولة ده قرادة ده يمدحنا قميت كله سياسيين تا بلشة بدل إرير سول وحكرت كله أقوياء كله هواي كله قبلها له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد يا آد أيار أنا ما توفر حسرة هاي آد يا آد بال ما توفر حسرة هاي وحنكون فرح سنة هاي هيركا بسيلكا بسيلكا السياسة بسيلكا بلشنمو بلش بسيلكا وحكرا نمضى هيركا أي نقارنا حتى نغرر صول هاي أي نادي آد وفرح سنة أنيقا iyo rag kale oo badan oo halkan fadhiya oo ilaa iyo 2019kii u soo halgamaynay sidii aynu marxaladan u soo gaari lahayn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan u arkaa maanta in sharaf weyn iyo maqaam aad u wanaagsan aanu gaadhay waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu ka gudubnay marxaladii aynu inagu isku foogayn ee inagu un isu jeednay مرحلة دي أنو رأيك كلا أي دنيه إن إنا قاعد قلدين إن إنا نقول أديك إني مرحلة دي أنو وحيارا وحبينا كبيرنا إن يا كلا إنو نهاي يا قلا إنو والله دلنا يا كلا وحنا قد حيارا إنو كجود بني وما أنت دنتي إن السياسة ده دنتي إن بلش نمو دنتي إن إن أول بقرة نمو ماشي أي كتير تاعي إنو قرنا أو إنو ما أنت إنو قرنا بان آدي آدي بفرح سنة wax ilaahay loogu mahadnaqo in aynu maanta halkan joogno oo aynu danaheenni iyo siyaasadeenni iyo danteenna wuxuu adeegayay aynu ku kooban nahay aynu ka baxnay tusaale haddaad u qaadato aynu ka baxnay ubadnimadii sida ay uga baxeen nimanka la yahaa muxuu ahaayeen maxay tahay kelinka sharaa nimankaas sida ay u tashadeen aynu maanta ka baxnay waxa aan qiimaha lahayn iyo waxa aynan meel ku gaadhay waa wax aad ilaahay loogu mahadnaqo taas waa iga taa ta kale sidaa la wada sheegay waxaa halka loo yimi kaar qaadashadii inkastoo bulshadeenna aynu ognahay oo tiro aad u kooban marka la eego babeyshanka dalkan ku nool babeyshanka deegaanada tan iyo inta la xidhiidha joogta bersentajka aynu ka qaadanay marka la eego waa aad u kooban yahay haddana waxay tusaale u tahay tirada kaarka qaadatay tirada isdiiwaan gelisay iyo sida aad ka muuqata dadkeenna inay ugu heelan yihiin wixii imika ka dambeeyaan inay qaataan inta harsan waxay tusaysaa bisaylka aynu gaadhnay iyo sida aynu danteenna u aragnay waxaan markaa aniguna sidaa loogu dhawaaqay aan ku dhiirigelinayaa bulshada oo ugu baaqayaa in bal tiro yarba awalba isdiiwaan gelisay tiradaa yar inaanay kala hadhin ay wada qaadata kaarka oo aynu kulligeen mid kaarka isdiiwaan geliyo mid aan isdiiwaan gelinba aynu halgan u wada galo dagaal u wada galo bal intii yarayda isdiiwaan gelisay inay kaarkii qaadato oo ay codayso birta ka maali taasaan guud ahaan ugu baaqayaa waynu inagu way isu soo hadhi doonaa waynu ka tashan doonaa si midaysan oo deegaannimo ayaynu iyo gobolnimo ayaynu arrintaa uga wada hadlaynaa inaan intaasu kala hadhin ee intaasu ay kaarka qaadato oo codkooda birta ka maalin bixiso intaa waxaan raacinayaa anigu wasiir guud ahaan waxaan ku dhawaaqayaa in muddada kaar qaadashadu ay socoto iyo wixii ka dambeeyaba inaynu kulligeen ka wada shaqayno sidaynu nabadgelyada u ilaalin lahayd nabadgelyada cid carqaladaysa ma yeeli doono ka aqbali mayno waxaa jira meelo badan oo barar badan carqalado iyo mataqaanaa ay inagaga imaan jireen oo gaar ahaan mararka aynu ama codaynta ku jiro ama kaar qaadashadu ku jiro ama diiwaangelintu ku jiro waxaa jirta in carqalado ay mararka qaarkood inagu yimaadeen arrimaha ku dulqaadan mayno waanu ilaalinaynaa xoog baanu saaraynaa waa ka fajigaanaynaa waana u diyaar garoobaynaa walaalahay deegaanka Puntland waxaan u sheegaynaa oo aan ka wada hadalay oo aan si wanaagsan isaga afkaranay dhawaan mar aanu saraynay inay arrintaa ilaaliyaan in muddada diiwaangelinta aan ku jiro
أنا سيدي هرو بيعتقد أنا بعلم إن أي نعرق رديا واحد كله وشرا كوحو فلاجة وإنه يقول هاي دجاجة دين تشوجا بيرها كار كوت كارها دين عبارةجا كوا فلاجة دين واقول دجينا كم الدبهار يدورلو ما نبت جينا إنه بيرا لاري ماشي أي متقانا قرب بوك كده بجينا وحنو يجا لو قد دجينا هنا أرنتا سكوت ديان هنا أرنتا ديوان جينتا هنا أما كار قاشة هنا وعرق رديا ay ku sameeyaan mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa iyaga ciidamada qaranka oo heegan u ah arinta inay hirgeliyaan waan cidna ka yeeli doonin in arinta wax dhibaato ah lagu sameeyo mar labaad shacabka reer Soo Sanaag iyo gobolada bariga guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in kaarka la qaato oo xabaasad dheeraad ah lagu qaato oo tirada kaga dhiman kaartada shalaanti diwistiwaan galay laanti inay kaarka qaadashadisa ku buuxiyaan oo ay halka kaga soo kabtaan intaas aan oranayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh